داوود يالكو سود وادي عن سيدا ميليو فضلا نادي نقول عن سوتاسو سكراب سركم بيلك فرو داور كي ودن بي يي ورا حساسي يا يي نوصل سعودا حساتي ان كو رينو ورد دغا ان لله وانا اليه راجعون رئيس الوزراء هي رؤيه دلك نور عبد او ايمن كو غوريو دي مغارده تلدن سو مركاسنا وركي ودن بي ايا كسو بخيا رئيس الوزراء هي هره اي دولت دي كومير غالكا اهد نور حسن حسين نور عبد يا غورلو كو غوريو دي مغارده تلدن dalgaas ingiriiska isla markaasina iminka la soo tibiye daqiiqada ka hor inuu u gooriyooday cudurkani caabuq 19 ee farab aan ku hayo dalgaas ingiriiska shalay oo kaliya ayaa waxa dalgaas ingiriisku dhawr ku dhimatay in ka badan 400 qof halka 2000 oo sii cararay dhimashada taasi ayaa sabab u keentay in Soomaali badan halkaas ku dhacay kasta waxa cudurkani ayaa maalmood markuu ku dhacay la soo tibiye war been abuur ah oo la sheegay inuu halkaas gooriyaas ahaatay taasi ayaa been noqotay iminka ayuu geeriyooday ra'iisul wasaaraha hore ee Kumeel Gaalki oo London ku geeriyooday Noor Cabdi ayaa maalmihii dambe ku xanuunsanayay cudurkani caabuq 19 isagoo ku jiray isbitaal ku yaala gudaha magaaladaasi London geerida ku timid ra'iisul wasaaraha hore ee dalka marxuum Noor Cabdi ayaa waxa warbaahinta u xaqiijiyay Xaaji Maxamuud Noor Cabdi oo ah wiil u dhalay sidoo kale Xaaji Maxamed oo ah wiil uu dhalay ra'iisul wasaaraha hore ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in lagu aasi doono magaalada London ee dalkaas Ingiriiska maadaama aysan jirin wax soo qaada ra'iisul wasaaraha hore ayaa hadii uusan cudurkani jiri lahayn si sharafeed loogu aasi lahaa magaalada Muqdisho ee xarunta dowladda federaalka Soomaaliya laakiinse wax diyaarada ma jiraan oo qof kasta oo cudurkani ku geeriyooda dalka dibaddiisa looma qaado oo gudaha ayaa lagu duugaa sidaasi ayuu nasiibkan ku leeyahay in lagu duugo magaalada taasi London si kastaba ahaatee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ilaa iminka tacsiis soo saaray maasa ahaatee daqiiqadaha nagu soo aadan ayay tacsiis soo saari doonaan isla dhimashadaas ayaa ku jirnaa dhinaca kale wiil 13 sano jir Soomaali ah oo ku geeriyooday cudurka caabuq 19 iyo qoyskiisa oo warbixin bixiyay wiil 13 sano jir Soomaali oo ku nool magaalada London ee caasimadda dalkaas Ingiriiska ayaa u geeriyooday cudurka caabuq 19 oo hadda ku sii faafaya meelo badan oo caalamka ka mid ah Ismaaciil Maxamed Cabdiwahaab oo 13 sano jir ahaa horeyna u qabay cudurka cudurro kale ayaa u geeriyooday caabuq 19 waxaan wiilkani markii lagu arkay calaamadaha cudurkani la geeyay isbitaal halkaasi uu markii dambe ku geeriyooday qoyska wiilkan yar oo ku noola magaalada London gaar ahaan xaafadda ee Bristol ayaa aad uga naxay geerida wiilkooda qoyskan ayayna u suurta gelin in ay arkaan wiilkooda saacadihii ugu dambeeyay ee noloshiisa Soomaali badan oo una badan dadda ahaa ayaa dalka Ingiriiska uga geeriyooday caabuq 19 waxaana wiilkan yar ee Soomaaliga noqday qofkii ugu yaraa ee gudaha dalkaasi Ingiriiska u geeriyooday cudurkani caabuqa wiilkan ee dalka Ingiriiska uu ku sii badanayo cudurka caabuq 19 ayaa la sheegay in shalay kaliya dalkaasi cudurkaas u geeriyooday in ka badan 400 qof oo waana tiradii ugu badnayd oo hal maalin dalkaas ugu geeriyooday cudurka caabuqa sagasaba haatay Noor Cabdi Allahumma naxariista ayaanayna ilaa in Ilaahay weena ilay raajicno umada Soomaaliyeed iyo umada iyo qof kasta oo yaqaanay iyo ehelkiisii tacsi tiiraan yahay ayaa warbaahinta loo marinaya Allahumma naxariisto ra'iisul wasaaraha hore Soomaaliya dhinaca kale doorashadii sanadkan ka dhici lahayd dalkaas Itoobiya oo dib loo dhigay sabab la xiriira cudurkani taasi ayaa inta badan siyaasiyiinta u dhundhuray Soomaaliya ay ku asteeyeen mar haddii Itoobiya bilowday in filla Soomaaliya ay ayadana sheegi doonto maadaama caawa xilligii dambe ama fiidkii hore guddiga doorashooyinka ee qaranka la sheegayay in shir albaabada u xiran ay halkaasi ku yeesheen wixii kasoo baxnay dib ayaan kasoo tibi doonaa laakiin Itoobiya ayaa sheegtay gabi ahaanba inay joojiso doorashadii sanadkani dhici lahaa guddiga qaran ee doorashooyinka dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay in dib loo dhigayo doorashadii la wada sugayay ee dalka Itoobiya ka dhici lahayd sanadkani guddiga doorashooyinka Itoobiya ee National Election ee Itoobiyan ayaa soo saaray go'aan kadib u dhigista doorashada isagoo shaaciyay inuusan qaban karin doorashada guud ahaan Itoobiya xilliga loogu talagalay oo ahayd Oktoobar 2020 sababo la xiriira cudurka caabuq 19 ee adduunka ku faafay taasina ay macquul tahay dalkaas Itoobiya inuu iminka sii xoogaysto guddiga ayaa sheegay inuu joojiyo howlihii uu waday ee ku saabsanaa doorashada dalkaas iyadoo amarada lasoo saarayna ay si looga hortago faafinta cudurka caabuq 19 aysan u ogolaanaynin inuu sii wado shaqadiisii isla markaasina taasi caqabad ku tahay maadaama kulamo joogta ay halkaasi dhici kareen doorashada guud ee Itoobiya ayaa ahayd mid muhiim u ah dalkaasi iyadoo lagu waday inay noqoto doorasho si weyn loogu tartamo inkastoo laga digay inay rabshado ka dhalan karaan arrintaasi si kastaba haatee Abi Axmed iyo qoladiisa ayaa iminka waxay shaaciyeen in arrintaasi dib loo dhigay isla markaasina aysan sanadkani dib u qabsoomi karin filla Soomaaliya ayaa wararka qaar waxay sheegayaan in ayagana ay ku daydaan maadaama baraha bulshada iminka laisla dhex marayo arrintaasi ee Itoobiya inay doorashadii dib u dhigtay dhinaca kale xub xasaasiya qaabkii ay xuduudda Jabuuti ku gaareen 4 qof ee laga helay cudurka caabuqa 19 ee ka baxay magaalada Hargeysa
kadib markii ay dowladda Jabuuti ku dhawaaqday in cudurka caabuqa 19 laga helay 4 qof oo ka soo degay madaarka Hargeysa, isla markaasina rabay inay dalkaasi ka soo galaan xuduudda duleedka ee uu la wadaago Soomaaliland. Taas ayaa waxaa la isweydiiyey qaabkii ay dadkaasi ku galeen xuduudda Jabuuti ee cidda u fududaysay, maadaama ay Jabuuti xirtay xuduuddeeda dhuleed isla markaasina aad loo adkeeyey. Sida ay warbaahinta ogaatay, 4 qof oo ka mid ahaa rakaabkii diyaaradda Ethiopian Airlines ee iyadu ka soo degtay madaarka Hargeysa ayaa u soo safreen dhanka iyo magaalada Buurama, kuwaas oo markii ay soo gaareen uga sii gudbay dhanka iyo Jabuuti iyagoo raacay baabuurta uu kala goosha Buurama iyo xadka Jabuuti. Waxaa la yidhi, waxaana lasoo warinayaa in intii ay magaalada ku sugnaayeen ay wax ka cuneen hoteel ku yaala magaalada Buurama, midaasi oo sare u sii qaadi karta khatarta ay reer Buurama ku jiraan cudurka caabuqa 19 maadaama uu si fudud ugu kala gudbay dadkaasi. Inkastoo uu xadka Jabuuti xiran yahay, haddana weli ma joogsan, ayaa layidhi, isku socodkii dadka ee Soomaaliland iyo Jabuuti iyada oo laga ambaqaadayo magaalada Buurama isla markaasina ay gawaaridaasi ku sugnaayeen oo ay keliya xadka looya caddo iyagoona halkaasi ka sii gudbi karin, maadaama dowladda Jabuuti ay hore u soo rogtay amar xayiraad ah oo aan gaadiid kusoo gudbi karin. Sida ay xogta ku heshay warbaahinta, qaar 4 qof oo dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka Jabuuti ayaa waxaa looya caddo ku sugayay qof u ballanqaaday inuu u dhaafin doono looya caddo oo xiran, isla markaasina ay is-ammaan ah aliri si ammaan ah ugu gaari doonaan dadkoodii oo ay magaalada u dhasheen ama gudaha dalkaasi Jabuuti. 4 qof oo shakhsiyad kala socday ayay dowladda Jabuuti gacanta ku dhigtay goor habeennimo ah, iyaga oo isku dayayay inay lug ku galaan ama ku gudbaan xadka, midaasi oo keentay in isla markiiba lagu sameeyo baaritaan la xiriira cudurkani dunida ku soo kordhiyay caabuqa weyn ee adduunka dhibaateeyey. Baaritaan kadib waxaa caddaatay in 4 qof ay qabaan cudurka caabuqa 19 maadaama ay hore u soo mareen waddamo uu ku jiro cudurkaasi oo ay ugu dambeysay dalka Itoobiya oo isaga la tacaalaya cudurka caabuqa 19. Xukuumadda Soomaaliland ayaa iyadu weli iska indhatiraysa halista duulimaadyada diiradda lagu saarayo, maadaama Ethiopian Airlines midaas oo soo qaata rakaab oo soo mara waddamo uu cudurka ku hayo fara ba'an. Sidoo kale waxay xukuumaddii hore u qaaday tallaabo halis badan oo ay damiin ahaan ku sii daysay dad la socday diyaaraddaas Ethiopian Airlines oo karantiil cudur ahaan loo karantiilay. Xogtaasi oo ay hore u baahisay warbaahinada qaar ayaa iminka waxay soo baxayaan in gabi ahaanba Soomaaliland ay halus ugu jirto in cudurkaasi uu sii faafo. Isla Soomaaliland ayaynu ku jirnahay Soomaaliland oo shaacisay in deegaanadeeda laga helay markii ugu horeysay cudurka caabuqa 19. Xukuumadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hadda si rasmi ah u xaqiijisay in gudaha deegaanada laga helay kiisas la xiriira cudurka faraha ba'an ku haya adduunka intiisa kale, islamarkaasina oo iminka soo gaaray, ayay yidhaahdeen. Maamulka Soomaaliland ayaa laga helay 2 qof oo qaba cudurka caabuqa 19 sida uu hadda shaaciyey wasiirka caafimaadka Soomaaliland oo magaalada Hargeysa kula hadlay warbaahinta gudaha magaalada Hargeysa. Wasiirka ayaa sheegay in kiisaskani la xaqiijiyey kadib markii dheecaankooda loo diray dalka dibadda, isla markaasina ay caddaatay inay qabaan cudurka caabuqa 19 oo iminka ay karantiilan yihiin. Labadan qof ee laga helay ayaa midkood waxa uu ka yimid dalka Shiinaha, halka qofka kalena uu ka yimid muwaadin reer Soomaaliland ah isla markaasina ku sugnaa gudaha. Kiisaskan la xiriira xanuunka caabuqa 19 ayaa laga helay magaalooyinka Berbera iyo Burco, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka Soomaaliland. Soomaaliland, maamulka Soomaaliland ayaa hore diyaar garow xooggan ugu jirtay ka hortagga caabuqa 19, inkastoo la aaminsan yahay in sidii loogu baahnay oo uga gaashaaman cudurka caabuqa 19 maadaama ay madaarka Hargeysa ka soo degayaan dad ay siday diyaaradda Ethiopian Airlines oo aad ugu soo deldelayso, maadaama Ethiopia iyo Shiinaha ay si caadi iskugu furan yihiin, Ethiopia iyo Hargeysana si caadi iskugu furan yihiin. Waxaana sii laba jibaarantay ayaa lidhi cabsida ay bulshada reer Soomaaliland ka qabaan cudurkani, maadaama ay xukuumadda goor dhaweed xaqiijisay labadaasi kiis ee la xiriira cudurka caabuqa. Si kastaba ha ahaatee, dadka reer Soomaaliland ayaa sidoo kale cabsi xooggan ka qabo diyaaraddan iska socota ee Addis Ababa to Hargeysa imaaneysa, maadaama Ethiopia ay aad ugu faafay cudurkani, islamarkaasina Ethiopian Airlines ee dalka Shiinaha aad ugu shaqeysa iyo waddamo kale. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa iminka shacabka reer Soomaaliland cabsi xooggan ay ka muujiyeen, maadaama kiisaskii ugu horreeyay halkaasi laga helay. Fadlan nala joogto.